السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديشة شرفتي قدرين تمدلو ملك سباد جوتين هابين وعانو ناقسن كسو دوادا وركي قعاوة قضبة وركا عاوة أنيقو هين أني مكان وحاكم دا وزير كاريمها دي بداي وزير كاردقالة دا الكيتوبي ايا كولن سوغي إيميد وزارة داريمها دي بداي حقا وركا عالم كان كوريا دا كونفريد ايا دا البطين وهذا ميليتري إلي يالا توقولي دا بوقوي قدو بدا سي قار كل كدوم باحد كل زعندون تي وركي غاول سعود وناكسن بسم الله الرحمن الرحيم كولن ودا تشيا يي ديبو فيرس لاغو سمينايو سكاشيغا و دخايا جيبوتي يي ايتوبيا او دور او مودو او وحيو تابانيا ايا مانتا كا قبسومي معدك دراسات كي دبلوماسيادا كولن كاسي ايا ميد اادو مهمسن او وحانا سي ودي جير ا او دومينايي وزير كاريمها ديبدا يسكاشيغا عالميغا جيبوتي مودن محمود علي يوسف وزير كدقاله يمالي ددكي dalka Itoobiya Ahmed Sufyan intii kulankaasi lagu gudajiray wasiirka arrimaha dibadda iyo waftiyadaasi ka socota dalka Itoobiya ayaa si walaaltinimo ay ku dheehantay isla soo qaaday xiriirka iyo iskaashiga u dhaxaya laba dal gaar ahaan ta ku saabsan dhexgalkooda dhaqaale wasiirka arrimaha dibadda oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay ujeedooyinka kulankaasi oo hamid diirada lagu saaray uu sheegay saddex qodobood oo muhiim ah oo kala ah gaadiidka adeega marsooyinka iyo meel marinta gudi farsamo oo la dejinayo suudinta u dhaxaysa Jabuuti iyo Itoobiya ku saabsan dhabada xadiidka kulankaasi wada tashiga ku suku wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga wasiirka dhaqaale iyo maaliyadda ee Itoobiya waxa sidoo kale u joogay wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya Ahmed Shide dinjiraha Itoobiya ee Jabuuti iyo masuuliyiinta ka soo cotay waaxda marsuuinka dalka Itoobiya dhinaca reer Jabuutina waxa kulankaasi ka qoso qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudan Ilaas Muuse Dawaale wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Cabdul Qadir Muusa Xalem gudoomiyaha marsuuinka goobaha ka caagan cashuuraadka mudan Abubakar Umar Ahadi iyo kaliyashiisa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Itoobiya Ahmed Sufyan oo ka hadal ka jeediyay kulankaasi wada tashiga ayaa hortaba ugu mahadceliyay masuuliyiinta reer Jabuuti soo dhaweynta wanaagsan uu kala kulmay waxaana intaasi uu ku daray in kulankani uu yahay mid wada tashi oo araays wadaarsi lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga u dhaxaya labada dowladood kulankani ayaa uu sheegay mid aan kaga hadlinay aragtida midaysan labada dal ee ku saleysan buu sheegay isdhexgalka dhaqaale ee labada wadan ee walaalka waxaana uu ku soo qaadnay buu sheegay shirkani uu ku sheegay qorshaha howlgal ee u yaala Jabuuti iyo Itoobiya ee ku saabsan kaabayaasha dhaqaale taasina waxay tusaale u tahay buu sheegay wadamada Geeska Afrika wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda kulamaan shirkaasi waxaana uu yiri wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo hortaba kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafuuda reer Itoobiya oo horkacay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Itoobiya waxaana uu sheegay in maanta Kongo sharaf weyno tahay wasiirka ayaa sheegay in caado ay u leeyihiin in kulamo noocaasi ah uu dhexmar labada dhinac kaasi oo ay ka wada sheekeystaan xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood labada dal ayaa la aragti midaysan oo ku saabsan isdhexgalkooga dhaqaale oo door muhiim ah ka ciyaaraya xagga isdhexgalka labada ummadood kulankani oo uu joogay buu sheegay wasiirka arrimaha dibadda la taliyaha ugu sareeya ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyaana wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa mid aan ka wada xaajoonay buu sheegay adeega marsuuinka waana kulankii ugu horeeyay arintan aan kaga falaqoonayno sidoo kale waxaan isla soo qaadnay buu sheegay shirkani meel marinta gudiga farsamo ee la dejinayo suudinta u dhaxaysa Jabuuti iyo Itoobiya ee ku saabsan dhabada xadiidka waxaan sidoo kale aan ka wada hadalnay buu sheegay arrimaha gobolka Sibata ku saabsan sugida amaanka iyo xasiloonida iyo dhowr kale arrimood waxaan halkan mar kale aan ka cadeynayaa buu sheegay wasiirku rabitaanka xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsan la shaqeynta iyo wax wada qabsiga ay la wadaagayso dalka Itoobiya si loo gaaro himilooyinka midaya labada dal wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxmuud ayaa saaka ku doomiyay kulan aqoon iswaydaarsi oo ku saabsan bandhig ku saleysan baaritaanada bandhig ku saleysan arrimaha waxbarashada iyo maamulka dugsiyada kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay xarunta tababarada barayaasha oo isku keenay mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi sida xogaya guud ee Menfob Maxamed Cabdullah Maxyuub kormeeraha guud ee Mahdi Cumar Faarax xagaasimayaasha guud ee xarunta Kripen iyo xarunta CFF tobrada barayaasha agaasimaha guud ee waxbarashada mudane Cabdi Dir Ciigire madaxa dugsiyada
madaxda dugsiyada waxbarasho iyo mas'uuliyiinta hubinta dhinacyada hawlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Hawlaha hubinta maamulka dugsiyada iyo waxbarashada ayaa la bilaabay bishii February 5-teedii ee iniga tagtay oo hawlo ka socdeen dhammaan dugsiyada caasimada iyo gobolada dalka gudihiisa. Kulankaasi ayaa waxa uu suuragelinayaa in madaxda iyo ka qaybgalayaashu ay wadaagaan natiijooyinka ka soo baxay baadhitaanadaasi bandhig ee maamulka iyo waxbarashada intaba, kaas oo ah in awoodaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen ay uga soo bixi lahaa si mid ah caqabadaha soo food saara si loo helo dugsi tayo leh. Xogeyaha guud ee Menfob Maxamed Cabdulla Maxyuub ayaa waxa uu ka xog waramay amba uu wax ka taabtay tallaabooyinka kormeer ee bandhigaasi natiijooyin shirkaasi lagu soo qaaday, isagoo sheegay in ay u baahan yihiin in la hagaajiyo hawlaha dugsiyada waxbarasho. Wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ku xog waramay ahamiyadda tababarkan muddada dheer socday, waxaana uu sheegay in uu ku saabsan yahay xoojinta tayada waxbarashada dugsiyada. Waxa uu intaasi raaciyay inuu yahay tallaabo adag oo u asmaxaysa caruurteena inay helaan waxbarasho oo taam ah. Waxaana uu yahay uu sheegay fursada laga hadlay sidoo kale caqabada hor yuruura waxyaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaanta ku saabsan nidaamka wanaajinta nidaamka waxbarashada iyo xaaladda shaqo. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii amaanay dadaalka ay muujiyeen kooxda hirgelisa tababarkani, waxaana ku booriyay ka qaybgalayaashii in sida ugu wanaagsan ay ugu dhaqmaan waxyaabihii halkaas ay ka qabsadeen. intaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo kasoo qayb qaatay kulankaasi. waxaan maanta halkani u imanay si aan uga qayb galno bandhigii ay soo bandhigayeen guddidii u xilsaarnayd la yihahdo odiidka afka qalaad lagu yidhaahdo, taasi oo maanta ay halkan guddigii u xilsaarnaa hawshaasi ay noo soo bandhigeen warbixinadii ay kasoo saareen kadib markay isku geeyeen amba ay soo xogihii ay kasoo ururiyeen iskoolada ayaa maanta halkan noo soo bandhigay, taasi oo ka turjumaysay inay dhammaan haddeed wasaaraddu ay si isku duubni iyo xog ogaal ah ay ula soconayso xaaladaha waxbarasho ee iskoolada. waxaanan ku hambalyeynaynaa taasi wasiirka tacliinta mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, taasina ay ujeeddaduna ay tahay ina waxbarasho tayaysan laga hirgeliyo iskoolada guud ahaantood. kulan ku saabsan nidaamyada hantida shaqaalaha ugu sareeya ee shirkadda Djibouti Telecom ayaa maanta ka qabsoomay xarunta dhexe ee shirkadda Djibouti Telecom, waxaana uu dhex maray shaqaalaha ugu sareeya ee shirkaddaasi iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. waxaana u joogay agaasimaha guud ee Telecom mudane Maxamed Casowe Buux, agaasimaha dabagalka iyo la socodka hantida mudane Xamse Cabdi, iyo agaasimaha iskaashiga caalamiga Jaamac Suleymaan Abubakar. kulankaasi ayaa waxa uu ka dhashay hirgelinta xeerkii soo baxay sanadkii 2013 ee dhigayay la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasi oo uu ansixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda isla sanadkaasi. waxaana xeerkaasi ujeedkiisu uu yahay xoojinta maamul wanaaga Djibouti. agaasimaha dabagalka iyo la socodka hantida mudane Xamse Cabdi ayaa waxa uu ka xog waramay kulankaasi hawlaha shaqo ee guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Djibouti. sidoo kale guddigaasi waxa ay gaadheen xarunta Posta Djibouti, halkaasi oo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sareeya ee Posta Djibouti. iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka gaajada ee qaaradan Afrika, hay-adda FAO, wasaaradda beeraha iyo urur goboleedka IGAD ayaa ku qabanqaabiyay aqoon kororsi hoteelka Acacias. kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka cunnada iyo waxyeelada keensada nafaqa darrida. aqoon kororsigaasi ayaa waxaa u joogay wakiilka hay-adda FAO ee Djibouti iyo IGAD Omaniel Gurna, la taliyaha farsamo ee wasiirka beeraha mudane Ibrahim Cilmi Maxamed, ururada iskaashi ee horumarka iyo kuwa waxyaha sida gaarka loo leeyahay. waxaana ujeedka ka dambeeyay uu yahay sidii looga gaadhi lahaa go'aan lagu yareynayo macaluusha ama gaajada iyo nafaqa darrada. kulankani ayaa waxa uu qayb ka yahay wadahadalada ku salaysan ilaalinta amniga cunnada. mas-uulka hadlay halkaasi ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda kulamaan shirkaasi, waxaana uu sheegay in dadaal xoogan ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha keensada nafaqa darrada oo ka timid cunno xumo iyo gaajo intaba. waxaana uu ku daray intaasi kadib in hay-addu ay la shaqayn doonto laamaha iyagoo arrintaasi ay khuseyso.
وكيلك وزارة بيرها وشغنا كلن كاسي كهاللي كحق ورمي وجدوين كي كدن بيسياقون وزو درسي كاسي وحن وشي ستاتيلي اوغانيزي كونجوانتمان بار المينيسير دي لاغريتور لا اف او اي ليغاد اقان كورسيغان اي وحا سو قبان قابيه وزارة بيرها فا او ايغاد وحانا اي كوال احسانا يان دباتوين كونتاد اي جمهورية دا جبوتي سيدي اي او سمين لهايين وحا اي دونا يان اي لوغو دميستري لها غناحسيغ غاركا وحا حالكا كسو بيح دونا واحدة كوباد وغوهو ريسا اي دنكا قود وحانا اي كورو قادي دونان حرو مركا بولشو دقالة دالكا سيدا اللي اسكرا اي انبابال لغو اي سي ندام كا افر آ جمهورية جيبوتي يا وحي سهادة سنة كلا بدي يكون اللي بيه تمنكي وحانا اي نوم يعنيين وح كستو كوسابسن وحيابا سيدة غار كلولي يحي وحي اوصو بندقين قدوميها روكتا غناسي سيدة لوه رومرين لها وحيها سيدة غار كلولي يحي دالكا سيدة ادوكسون تهين نظام كوار بحنتا يا قيمين تا كوسابسن الى لنتا عندا مركا لأيغو هلتان كو عندا يحبك وغفيا عن بلنقاتك قود الدلك ايا وحا او ديريق لين ايا هلتانك بقول كيبا طبان اما والاباتون او لوبا هاي يحي اقان كورسيقني ايا مانتا يسوقو اماني ايا وحا او يحي مد آن اوغا ورمين اسلامركا سنان اوغا حال لينو مسيبوينك بلادن تنمو يسبدلك عملادا الى تليها عالميقا ايا وحا ايا قابتان شقفي عان وحانا اي نقو داري دونان ورمورتياد كان نتيجة دا كسو بحدا بارتان دا دلال بدان اي كو سميا نو كلاكين اي كونفورت السودان رواندا يتوبيا يجمرو دا جيبوتي دادالدان ايا وحا ايهين مدى الالين ايان عنتا دا حكومة دا ايا وح كستو او ديريا بواشاق كستكو بحسا لاماها ورمارك اقو كروسيغا سيدا غار كلول ايهاي توا باركان ايا وحا ايهاي مد سيدي حكومة دا اي امال جلين لحايد وحياها سيدا غار كلول ايهاي سيدا وقالانا واين اي روكتا غناعسيغا اي جيبوتيكا قيب قادتو هدي اي نقطو رمبرينتا غناعسيغا سيدا غار كلول ايهاي هدي اي نقطو لنكا كلوميسيغا بيراها اي حولها انتبا isla wararka dalka hay'ada diwaan wasaakada ayaa saaska dugsiga la saajees ka dhaqaajisay munaasibada qaybinta kafaalad qaadka lagu talagalay caruuraha caruurta agoma waxana ka faa'iideystay munaasibada kafaalad qaadka tiro dhan 1900 caruur agoma ku soo jeeda caasimada waxayna caadiyan baa ay hay'ada diwaan wasaakada ay kafaalad qaada ay u qaybisaa caruurta agoma 3 bilood ba mar iyadoo caruurtaasi ay helayaan maaliyad dhan 15,000 oo franka Djiboutiya munaasabada gudoonka lacagaha kafaalad qaadka ee ururkaasi mahayda diwaan zakat waxaa u joogay agaasimaha guud ee diwaan zakat Suleiman Hussein Musa xisaabiyaha hay'adasi Siraj محمد عبد الله يو مسؤولين تكسر تهيدا دوان زكاد وحا حسين مدن إن هيدا دوان زكاد دقليل ما تحتوي لغو أساسي سنة كي لبدي كوني أفرتي داو ديال العاوة وحا ندين سو ديارنا قرمو كحو ورميسا ديگما دا قدورية يو حيابها أي قنيقا كتهي محمد عبد الرحمن يو ناصر عمر أي سيو دجرة وسو جيدنا وحا جرا ديگموين عم بقوبر دحل قلعة ومددر كوهرا وحانا كواسي كمد ديگما داني قدورية oo kamid ah oo ku aan baxdayna martigirinta dadka dalxiislayaasha ee ajaanibka ah balse maanta deegaanka ama degmada guduriya waxaa soo food saartay halis ka timiday isbeddelka cimilada oo saameysay dhirta guduriya isku soo koob oo degmada guduriya ma aha waqtigan sidii ay ahaanaysay muddo haatan laga joogo sanado mid kamida odaya dhaqameedka degmadaasi oo lagu magacaabo Cumar Burhan Cumar oo aan wareysi la yeelnay waxa uu yidhi geedaha dhirta degmadani waa ay soo ingegayaan marba marka ka dambeysa waxa aan u soo daaqaynaa xoolaha balse dhirtani waa ay soo dabar go'aysa waana xaalad degdeg ah geedaha xarunka ee degmadan ayaa ah kuwa aad u bicsan hase yeeshee wax ay soo beelayaan quruxdii soo jiidanaysay dhaayaha qayb ka mid ah dhirtani guduriya ee dabiiciga ah ayaa soo dabar go'aysa halka qaar kalena ay halis ku sugan yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi iyo khabiirada deegaanka ayaa ku dhaqaaqay hawlo lagu daryeelayo dhirtaasi waxana ay ku tallaabsadeen olole ballaaran oo lagu beerayo dhirtaasi waxana ay ka mid tahay xaaladda lagu sugayo dhirta iyo deegaankaba mid ka mid ah mas-uuliyiinta xarumaha dalxiiska oo aan la kulanay waxa uu yidhi mar haddii geedkani uu soo dabar go'ayo waxaan ku dhaqaaqnay in dhulka aan gelinno indhiqilka ama midhaha geedkani xarunka ah waxaan ku wadnaa muddo dhowr bilood ah inuu ku soo baxo geedahan yar ee aad arkaysaan waxa ay ku soo baxeen muddo ku dhow 4 bilood balse dhirtani degmadani guduriya waxaa ka dambeeya dhul ballaaran oo dheeri ah
سؤالي وح أي تحي محاي فائدة لا يضحي هل اسمع أي أتحي ديجانك إيو ديرتني وح عن وكوري سني ملكي لها حرون تاسيد الحيسي قدرية إبراهيم عمر geedaha si dhabarkooda waxa ah dhul ballaaran oo ka kooban dhoobo markii hore ma aan ogeyn faa'iidada dhoobadaasi balse mid ka mid ah dadka dalxiisayaasha oo ah doktor ku takhasusay xanuunada dubka ayaa si qoto dheer eega waramay faa'iidada dhoobadaasi waxaan ogaaday in dhoobadani uu ku jiro caafimaad waqtigaas kadib waxaan qof walba aan kula taliyo oo dalxiisa in dhoobadaasi uu dhex galo aniga oo waramaya faa'iidada ka dambeysa dhoobadani waxa ay dawo u tahay xanuunada ku dhaca dubka geedahani xarunka mamongroofka ayaa ku fadhiya ku dhawaad 700 ilaa 800 hektar qaar kamid ayaa hore u go'ay sababo la xiriira isbeddelka cimilada waxaan ka wareysanay oo wax ka weydiinay maamulka ama mulkiilaha xarunta dalxiiska ee degmadaasi geedahani aad arkaysaan waxa ay yihiin kuwo aad u qurux badan oo kor u baxay waxaana qaar ka mid ah la soo dirsay jabitaan waxaana jabitaankaasi ugu wacan dabeelaha xagaaga iyo 50-ka waa geedo jilicsan waayo waxaa biyaha iyo dhoobada hoostiisa ku jira xididada geedahaasi isla degmadani waxaa ku badan kalluunka noocyadaasi kala duwan waxaa kale oo dhirta degmadani soo gala shimbiraha nooca adduunka u kala gudba waxaana qayb ka yihiin sababaha loo daryeelayo degmadani guduriya geedahani xarunka ah ee dhirtani waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan waxa ay leeyihiin kalluun badan iyo carsaanyo aad u badan sidoo kale waxaa ku sugan halkani kalluunka noociisa kala duwan sugada noolahaasi ayaa door muhiima kaga jirta daryeelka dhirtani aqalbaadiyahan aad arkaysaan waxaa laga dhisay geedaha gudoorya qoryahani laga dhisay aqalbaadiyahani ma aha mid si dhayal ah ku jabaya ee waxa ay qaadan doonaan muddo dheer waxaa jira xal fara badan iyo mashaariic la meel mariyey si loo dhimo saameynta iyo isbeddelka cimilada ee soo food saartay xaruntan dalxiis ee guduriya kadib geeridii ku timid muuse xaamid cali oo geeriyooday maalintii sabtidii waxaa taasi tiiraanya la gaarsiinaya eheladii qaraabadii ay uu ka baxay marxuumku ra-iisul wasaare hore ee jamhuuriyadda barkhad gurad xamed uu wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane muuse maxamed wasiirka gaadiidka iyo qalameynta maxamed cabdulqaadir xalem wasiirka ganacsiga xasan xumad iyo prefeega gobolka dakhil maxamed shuuq xasan marxuumku waxa uu ku geeriyooday magaalada Bari ee dalka Faransiiska marxuum Muuse Maxamed waxa uu ahaa shakhsi wanaagsan kana soo baxay si xilkasnimo hawsha dawladdu ay u kimato waxaana boo ka bareenay inuu naxariisiisa janno ka waraabiyo samiriye imaanow ka siiyo inta uu ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xagga wararka caalamkana dawladda Kuuriyada Koonfureed ayaa soo jeedinaysa wada tashi ministry ay doonaysaa la yeelato dhigiga diriska la wadanka diriska la Kuuriyada Waqooyi tan iyo sanadkii 2015 kadib markii ay gandaalo istaba jooga ay Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay kaasi madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in oo talada dalkaasi qabtay bishii May ee sanadkan ayaa waxa uu soo dhaweeyay go'aankan isagoo ku sugan magaalada Berlin in wadaxaajood uu la galayo Kuuriyada Waqooyi oo ay tahay maanta mid muhiim ah si xukuumadda Pyongyang ay lagu ganacsiyo in ay u joojiso barnaamijyada hubka nuclearka wadahaladani ayaa lagu wadaa in uu bilaabo maalinta Jimcaha waxaana ka qabsoomi doonaa goobta ka caagan ministeriga dabal qodobkaasi baa ku soo afbarana warkii dalka wixii dibadda naga soo gaarintaan warka mid la mid ah kulan doona nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.